wafdi ka socda dowladda federaalka soomaaliya ayaa gaaray magaalada baydhab ee xarunta gobolka baay waxaana lagu soo warramayaa in wafdigaasi ay kulamo kala duwan ay la yeesheen madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan sheekh aadan xuseen maxamed nuuro telefishinka som news ugu soo warrama baydhab ayaa warkan soo diray wafdi uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada baydhab iyagoona socdaalkoodu uu yahay sidii ay xarig uga jiraan waddo 3 kilomitir iyo bar ah oo dhowaan dhagax dhigay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya master bayle maanta waxaa xarigga ka jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya master qalocu iyo wasiirka maaliyadda koonfur galbeed cabdiraxmaan sate iyagoona sheegay in waddadani bulshada wax weyn ay u qaban doonto jideed muhiimu yahu sayn kuma hadnagaana sadaysiin mayla raay kaalantan ku jeysateen sidii lan dhisa fadi lan hagaajiyay fadi jidka way baa lain sheegay inay 3 kilomitir bar inay insha allah wayba rajeeyeene haan oo kale haan ku sii badan inay la helo doono hoob ilaahay dabcan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wayba diyaaran tahay inay meelahay kula shaqeyto wasaaradda maaliyadda federaalka dabcan hata wayba wadnay mashruuc la yiraahdo side support oo isuna airportka ku bilaawdo oo hooyo insha allah hoob ilaahay la dirsiyo doono stationka weyn ee degmada baydhab mashruucaasoo hata lamaadoon beer walaa hakad gal roobabkun darti oo walaayar ku hakad gal yajara insha allah isuna way rajeeyeen sidanka dhaqsi ah badan inuu isu dhammaado doono isuna furitaan shay may kale sidoo kale kuma hadnagay shacabka ku nool degmada baydhab si guud maamulshii iyo meel raay kan gobolka intaba sida wanaagsan meel raay ka shaqeeyay horumarka degmada oo xafadi jididka oo xafadi amniga oo xafadi bilicda magaalada munaasabada maanta aan u nimid oo ah furitaanka jidkan 3 kilomitir ee barka ah macno weyn uu leeyahay waxa weeye 3 kilomitir ee bar keliya markaad tiraahdo waa wax gaaban laakiin waxaa dareemaysaa dareenka dowladda ay ka qabto dowlad goboleedyada sidii wax loola qaban lahaa wax la magaciisay marka 3 kilomitir ee bar waxa weeye tusaale dariiq kalena wasaaradda maaliyadda isla wasaaradda maaliyadda wato waa midka haddaad sheegaysaynoo surge support ah dhismooyinka noocaas waxay hirgelinayaan horumar waxay tilmaan ka bixinayaan in wax la qaban karo waxay tahay tilmaan ay u tahay in nabadgelyo ay soo noqotay marba laami haddii la dhisaayo dadkii ay arkayaan horumarka dhacay wallaahi runtii aniga aada saak ugu farxay baydhabo maxaa yeelay sanad ayaa iigu dambeysay maashaheygii waxaan arkahayaa isbeddel weyn inuu magaalo madaxdii gobolka baay ay sameynayso gudoomiye waa kugu hambalyeynayaa sidaasina ku wadaan baydhabadii la yaqaanay waa soo noqotay horumar tartan ah magaalo madaxyada kale iyo caasimada lagula tartami karo ayaa ka muuqda marka wasaaradda maaliyadda wixii naga suurtagal ah waa idinla qabanaynaa oo hadda waa arkaysaa 2 dariiq midna waa dhammaaday midna hadduu bilow yahay oo gacanta lagu hayaa airborka midka ka imaanayo magaalada soo galaayo marka with due respect inuu ku dheeraado meesha waa xoogaa waddo waaye baabuura mari lahayd horeyo gadaal inaan xadhibno ma rabno laga bilaabo saacaddan wasiir gudoomiye mas-uuliyiinta gobolka iyo dowlad goboleedkaba rasmiyan wasaaradda maaliyadda waxay ku wareejisay dowlad goboleedka iyo gobolka baay saacaddan laga bilaabo mas-uuliyadda idinka idinku wareegtay inta ka horreysay annagaa gacanta ku hayno dhismo ku jirna waa naga dhammaaday inkastoo dee xoogaa arrimo farsamo dartooda 2 bilood ay u daaday maxaa idin leh allah idinku garab galo xuseen maxamed nuur som news tv baydhabo